waxaan rabaa inaan halkan baa uga diro nin daraa soo istaagay idaacadaha oo sheegay in uu ma aragtaa jihaadan oo cala dheere la yidhaah cala dheer oo sawiro hore iyo viidiyo hore la duubay inaad keento xagga iska dhig meeshaan waxa yaalo in ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaariga oo ka soo horjeedaa ku diriraa kuwaasaad afayeen u tahay haddaad adigu aada wax isku haydo fagaarayaasha imow haweenka soomaaliyeed iyo ilmaha soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin dadka soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin rag baad ishaysaanee soo hor istaag dowladda soomaaliyeed oo maaragtaa ku dadaalayso inay masaakiintaas horumar gaarto inaad jidad ku istaagto miyaan u dhigtay xagga iska dhig xabadda maarta ha soo hor istaag sawiraha meelahaas ka soo gagalaysan iska dhaaf meeshaan ka hadlayn waayo sooman imow dhulka lasoo maray adaa joogay oo ilmaha ka wada carareen ragga soomaaliyeed oo dhallinyarada soomaaliyeed aa ku leynaya qaar sumaysay iyo qaar aad maaragta baalkiyayso imow dadka guryaha oo ilmahooda ka soo xoogaysa iska dhaaf dad qanacsan la imow oo dagaalami karo imankaan ordaayo oo meesha ku baaba'ayo iskaa meesha waxaan leenahay shabaab hadday ka hadlayaan diin diin meeshaan kama diintoodii oo beenta ah oo ilaahay subxaanahu watacaala xarfihiisoo la googooyaya oo ay rabaan inay dadku ku maaragta khaldaan meeshaan ma taal meeshaan dagaal runa yaalo cali dheerow la imow